khilaaf ayaa ka tagan go-aanka Gaarisa nooca doorasho ee dalka 2022 ee labada sano ee soo socota, waxaana cirka isku soo jireeraya marba marka ka dambeysa xaaladaha siyaasadeed iyo jawiga ee siyaasadda Soomaaliya ay cagaha la sii gelayso. Waxaana hadda muuqanaysa is-xulufeysa ay bilaabayeen madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Gilmud iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ayna shir ku yeelan doona magaalada Baydhabo. Madaxdan ayaa ka carooday in aan wax tala iyo go-aan aan laga siinin shirarka Muqdisho ka soconaya. Sidoo kale madaxdan ayaa ka carooday tallaabadii shirkii dhuuso maraab lagu soo gabagabay, kaasoo goobjoog ka ah madaxweyne farmaajo hase yeeshee ku gacan sare ka qaybgalkooda. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo hadda Muqdisho ku sugan, sugayaana in madaxweyneyaashan ay yimaadaan caasimada shirka si magaalada Muqdisho shirka kaga qabsoomo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Dani iyo Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa shirkaasi ka biyad diiday, iyagoo dhaliil xoogan u jeediyey oo ah in la fuli karin qodobadii ka soo baxay shirka dhuuso mareeb. Sidoo kalena horey u dhaliilay in shirka dhuuso mareeb 1 iyo 2 wixii ka soo baxay lagu heshiiyey aan midkoodna aan la fulin. Inkastoo shirka Muqdisho uusan weli furman, haddana Axmed Madobe Dani ayaa waxaa labaduba ay ku baaqeen in madaxda ka maqan shirka ay ka soo qayb galaan, sida madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Hirshabelle Gilmudug, kadibna magaalada Muqdisho ka dhaco shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si go-aan mideysan lagu gaaro dowladda Soomaaliya. Waxaana dalabkaasi u bandhigay madaxweyne farmaajo uu aqbalay, inkastoo madaxweyne farmaajona casuumaad u diray saddexda hogaamiye Waare Cabdicaziis Lafta Gareen iyo Qoorqoor Hase Yeeshe. Waxaa la ogeyn jawaabta ay ka bixiyeen sida ay ku aqbaleen. Muran iyo ismariwaaga adag ayaa hareeyay shirka Muqdisho, waxaana hadda ay tahay xaaladdu mid aad u adag. Waxaase mar walba la hurin kalinta beesha caalamka iyo cadaadiska ay ku saarayaan dhinacyada kale ee shirka diidan. Waxaa weli magaalada Muqdisho ku sugan oo shirar gaargaara Muqdisho ka wada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo sugaya in Muqdisho ay soo gaaraan saddexda hogaamiye ee maamul goboleed ee lagu casuumay shirka ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Siyaasiyiin waxgarad ayaa ku baaqaya in Muqdisho ay tahay meesha ugu dambeeya inay noqoto go-aan lagu gaaro doorashada Soomaaliya, sida ay qabaan Dani iyo Axmed Madobe. Lama oga halka ay saldhiga doonto khilaafkan cirka isku sii shareeray, waxaana cabsi weyn laga qabaa in xubnahan Baydhabo tagi doonaa kuna kulmi doona halkaas in ay go-aano soo saaraan. Haddaba isbahaysiga ay sameeyeen saddexda maamul goboleed ka soo koow, waxa aan ogaano xogo ku saabsan in Waare Qoorqoor ay ku sii jeedaan magaalada Baydhabo, halkaasuna ka dhici doono shir ka dhanaa kan Muqdisho ka soconaya. Hoggaamiyaashana laga yaabo inay soo saaraan urmurtiid adag oo ay ku biyadiidayaan go-aanka shirka Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed waa madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle ee Gilmudug ayaa maanta ku sii jeeda magaalada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Labadan hoggaamiyaha kulan wadatasha la yeelan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Lafta Gareen. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loogu adkeysan lahaa qodobadii ka soo baxay dhuuso mareeb 3 iyo inaysan ka qaybgelin shirka Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku casuumay. Saddexda hogaamiye ayaa la soo waramayaa in ay ka soo horjeedaan kulanka Saciid Dani Axmed Madobe ee madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay, kaasoo la filayo in Muqdisho ka dhaco. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku baaqaya in shirkan laga soo qaybgeliyo madaxda kale maamul goboleedyada, magaalada Muqdisho ay noqoto goobta ugu dambeysa ee go-aan lagu gaaro doorashada Soomaaliya. Lama oga sida wax walba noqon karaan xaaladdase, waxay u muuqataa mid ay labada dhinac ay sameeyeen isbahaysiyo kala duwan. Maamul goboleedyada ayaa laba dhinac kala naqday. Lafta Gareen, Waare iyo Qoorqoor ayaa ah kuwa hal dhinac oo hadda Baydhabo ku shiraya. Sidoo kale magaalada Muqdisho mar hore waxaa kusoo gaaray labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo inay isbahaysi gaar ah siyaasadeed ahaa ciyaaraya. Waxaas dadka badan oo dirisa siyaasadda Soomaaliya sheegeen in xaaladda xumaato laga yaabo in beesha caalamka ay soo farageliso cadaadis ay ku saarto xubnahan inay aqbalaan yimaadaan magaalada Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan shirarka. Dhinaca kale, Axmed Madobe ayaa la shaaciyey. Axmed Madobe ayaa soo bandhigay xogo cusub oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya iyo weliba khilaafyada jira. Ajendaha qof walba oo Soomaaliya haatan u dhig raarcinaya waxay tahay qabsoomidda doorasho laga heshiiyey dhinacyadan, ayuu yidhi Axmed Madobe. Waa tan ugu weyn aan Muqdisho u joogno. Axmed Madobe oo Muqdisho kaga qaybgalayay munaasabad qada sharaf ee shalay lagu casumay, kuwaas oo ay soo abaabuleen odayaasha beelaha habiye, looguna hadlayay xaaladaha dalka siday dalka xasilooni loogu ambaqaadi lahaa. Madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan magaalada Muqdisho ee kala Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo cod dheer ugu baaqay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si loogu wada xaajoodo doorashada Soomaaliya go-aan mideysana Muqdisho ay ka soo baxdo. Gogosha taala caasimada Soomaaliya ayaa
nuxurkeedu waxa uu yahay sidii talo bixin iyo weliba go'aan mideysan loogu qaadan lahaa doorashada, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madobe. Dadka hadda waxay aada u sugayaan nooca doorasho ee lagu heshiiyey iyo go'aanada kasoo bixi kara shirka Muqdisho. Waana muhiim inay yimaadaan madaxda ka maqan shirka. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu casuumaad u diro dhammaanba madaxda kale si go'aan mideysan Muqdisho kaga soo baxo, ayuu yidhi Axmed Madobe. Socdaalka Muqdisho ayuu carabka ku dhuftay in asaga iyo weliba saaxiibkiisa Dani uu salka ku haya xalka gaarista arrinta doorashooyinka, isagoo ka dhawaajiyey inay sii joogi daraan Muqdisho ilaa inta xal ugu dambeyn laga gaarayo doorashada lagu heshiiyo waqtiga ay dhacayso iyo weliba sida ay wax noqon doonaan. Go'aanadii dhuso mareeb waxay ahayeen kuwa anaga noo cunti muwaayey, laakiin waxaan aqbalnay in mar kale Muqdisho aan ku kulanno lana casumo madaxda maamul goboleedyada. Halkan ayaa noqon doonta meesha ugu dambeysa ee go'aano ay kasoo bixi doonaan, ayuu yidhi Axmed Madobe. Wadashaqeyn ayuu sheegay in markan ay dhex mari doonto hay-adaha nabadgelyada iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo tusaale u soo qaatay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo wadashaqeyn buuxda la yeelatay hay-adaha nabadgelya ee ka jira deegaanada Jubbaland. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay haysato wada cadow istaraatiijiyad ah lagu xaqiijin karo amniga iyo weliba xasiloonida dalka. Matalada gobolka Banaadir ayuu soo hadal qaaday Axmed Madobe, isagoo sheegay in laga maarmaan ay tahay in gobolkan uu helo matalaad sida ku cad dastuurka, isagoo meesha ka saaray inay jirto cid diidan, isagoo sheegay in aan la diidi karin in gobolkan uu helo matalaad. Wuxuu sheegay inay taageeri doonaan gobolkan in la helo matalaad la samato bixiyo xaaladda xun ee caasimadda ee wajahayso. Doodda maqaamka caasimadda ayuu soo hadal qaaday Axmed Madobe, mar uu arrintaasi si weyn u sharaxay. Wuxuu yidhi waa waajib in la helo magaaladan maqaamkeeda. Madaxda dowladda Soomaaliya ma aha in indhaha ka qabsadaan caasimadda. Waxa ugu wacan in dowladda Soomaaliya aysan awood badan ama tala siinin waxa ay tahay, sida uu yidhi siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo jeeda caasimadda oo ka gaabiyey raadintii maqaamkii caasimaddu ay lahayday, sidaa uu Axmed Madobe khudbadiisa shalay ku xusay mar uu la hadlay odayaasha beelaha uu yeeshay shir ay Muqdisho ay ku qabteen. Hagaag qodobadani kale ayaan u gudbi doonaa saaxiibal. Al-Shabaab muddo saacado ayay gacanta ku hayeen degmada Balcad ee Shabeelaha dhexe, kadib weerar rasmi ah min ahaa ay ku qaadeen. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee Shabeelaha dhexe ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u degan, kadib markii weerar xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab Saaki waa berigii hore ay ku qaadeen degmada. Dad ku sugan degmada Balcad waxay sheegeen dagaal culus Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka, isla markaana saacado kooban ay la wareegeen gacankoynta afar xaafadood oo ka mid ah degmada Balcad. Waxaa jira dad badan oo rayid ay waxyeelo ka soo gaartay iyo kuwa haweena ku noola degmada Balcad kuwaasoo dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in ama inta ku dayna Al-Shabaab ay muddo kooban ay maamulayeen saldhigga degmada Balcad, halkaasna ay ka sii daayeen maxaabiis badan, inkastoo wararkaasi in kuwa aan si dhaba loo xaqiijin. Ciidamada ammaanka ayaa saaki dib loo wareegay degmada Balcad kadib markii Al-Shabaab ay si buuxda degmada u qabsadeen ayna iskaga baxeen. Dad goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegay in Al-Shabaab ay qabsadeen saldhigga booliiska, ayna sii dayeen ilaa 20 qof maxaabiis oo ku xidhan saldhigga, kuwaasoo Al-Shabaab ay fasaxeen. Lama oga ilaa hadda qasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaaminta Al-Shabaab ay ku qaadeen Balcad oo ay ugu suurto gashay in ay qabsadaan degmadaasi. Waagaagii qodobadani kale ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Dani ayaa weerar culus ku qaaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goode Xabare kadib natiijadii lama filaanka ah ee soo baxday imtixaanaadka, taasoo 8,000 oo arday ah oo ku nool caasimadda Soomaaliya la sheegay inay dhaceen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa si adag kaga hadlay natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, kaas oo dad badani dood ay ka keeneen habka loo saxayay natiijada lasoo bandhigay. Dane ayaa markii ugu horreysay shaaciyay in si fudud aan loo aqbali karin natiijadii walaaca badan laga muujiyey, kadibna waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada loo baahan yahay inay la timaado hufnaan cad oo muujin karta waxyaabaha hadda lagu eedeenayo. Sidoo kale wuxuu ku eedeen culus u jeediyey walaaca ka dhashay natiijada. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goode Xabare ku eedeeyey inuu yahay shaqsi doonaya in wuxuu doon uu ka sameeyo wasaaradda waxbarashada, isagoo sheegay inuusan natiijadii soo baxday taa waxaan la aqbali karin, taasna ay tahay in dowladda Soomaaliya loo baahayo in natiijadaasi ay dib u eegto si xitaan rasmi ah lagu sameeyo imtixaankana lagu laabto. Waxaan hubaa wasiirka inuusan ka warqabin natiijadii kasoo baxday imtixaanaadka dowladda. Natiijadu waxa ay la tahay inaysan ahayn mid sax ah, waxay ahayd arday in loo qiimeeyo si in ardayda aan imtixaankooda la saxin laakiin la iska qiimeeyey, taasna ay tahay mid caqabad ku ah ardayda niyad jabinaysa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani.
waxa kale oo intaa uu ku daray in dawladda Soomaaliya aysan u diyaar garoobin xilligan oo dhan in ay si rasmi ah u qaado imtixaanaadka maadaama meelaha qaarkood ay joogaan Al-Shabaab halkaasina ay dhalinyaro badan iskuulo dhigta ay joogaan kuwaas oo aan weli aan helin xaquuqdoodii waxbarasho dani ayaa sidoo kale isdul istaagay in Muqdisho uu ku tilmaameynatay magaalo madaxda caasimadda hoygii tacliinta aan la aqbali karin in ku dhow 8,500 arday la yiraahdo waxay dhaceen imtixaanka dhismaha dowladda uma diyaarsana in dalka oo dhan ay ka qabato imtixaanaad waxaana dhici kara natiijo noocan oo kale ah waa sababta annagaan u diidna ayuu raaciyey madaxweyne dani hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo si weyn looga falceliyay natiijadii maalin ka hor wasaaradda waxbarashada ay shaacisay imtixaanaadka taasoo shaki weyn ka muujisay kadib markii arday ugu badan ay ku dhaceen imtixaanaadka inay noqdeen kuwo ay walaac badan ay ka muujiyaan arrintan hagaag saaxiibyaal warbixintana ugu dambeysana aan ku soo gelgabay dunwarkiina muwaadin Soomaaliyeed ayaa si arxan darro ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika waxaana sii kordhaya tacadiyada ay dhibaatada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika koox burcad afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay inay toogashay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah muwaadiniinta ganacsiga ku lahaa waddankaasi muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Jilco kaasoo koox burcad ay ku dileen meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsi ee ku taala bartamaha magaalada dalkaasi Koonfur Afrika mid ka mid ah Soomaalidu ku nool waddankaas ayaa waxa uu sheegay in ragga dilka geystay ee dilay muwaadinka Soomaaliyeed ay ku dilin goobtiisa ganacsi isla markaana ay baxsadeen wuxuuna sheegay in halkaas ay tageen booliisku hasi yeeshay ay soo qaban raggii laakiin la soo qaaday meedka marxuumka oo laasay ciidamada ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa toogtay ayaa tagay halka dilku ka dhacay mana jirto faahfaahin in natiijo badan ay ka bixiyaan wixii halkaasi ka dhacay.